asalaamu caleykum wraxmatulaahi wbarakatu waacan daawad yel kusoo dhawaada warkii somali jhanel oo idinka imaanaya xarunta dhexe ee t v ku leeyahay magaalada london qodobada warkaad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dibadbax balaaran oo rabshada wata ayaa ka dhacay magaalada beled weyne ee xarunta gobolka hiiraan gudoomiyaha golaha guurtida somalilan ayaa ku baaqay in gurmad loo fidiyo dadka ay saameeyeen abaaruhu ra-isul wasaaraha jamhuuriyada soomaaliya cumar cabdirashiid oo kusugan magaalada garowe ayaa waxauu kulamo la qaatay madaxweynihii hore ee maamulka puntland iyo sidoo kale madaxda hadda xilka haysa jamhuuriyada jabuuti oo ah musharax u taagan qabashada mar kale xilka madaxtinimada ee dalka jabuuti ayaa maanta waxa uu la kulmay culamaa udiinka wadanka jabuuti maamulka galmudugna waxaay ku dhawaaqeen in ay saacado kooban kusoo afjari doonaan dagaal kala dhexeeya iyaga iyo koox shabaaba oo ah kuwii kasoo fikaday oamudug ohraaaaunmaxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ee soomaaliyeed ayaa mar kale dil toogashaa <muchas> <muchas> ku xukuntay xasan xanafi oo ah nin lagu eedeeyay inuu dilay wariyaal badan golaha wakiilada somalilan ayaa ansixiyey ajandaha kalfadhiga soddonaad ee golahaasi uu yeelan doono qodobadan iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan balse qadar yeer oo adeega bulshada